madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shir gudoomin iyo shir ay isugu yimaadeen xisbiga kulmiye. Shirkani oo ay ka qayb galeen xubnaha kala duwan ee guddiga fulinta ee xisbiga kulmiye ayaa ka mid ahaa hawl maalmeedka shaqee guddigaasi xisbiga igman tahay, waxaana lagu faaqiday qorshayaasha xisbiga iyo dhammaystirka howlaha u yaala guddi ahaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane Axmed Cabdi Dheere oo warbaahinta uga warbixiyay ujeeddada shirka ayaa tilmaamay in shirku ku saabsanaa howlaha xisbiga. Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaanu isugu nimi guddidii fulinta ee xisbiga kulmiye uuna shirgareynayay gudoomiyaha xisbigu ahna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaanta iyo guddidii xisbiga kulmiye oo shirarkeedii caadiga ahayd qabsanaysay ayaanu maanta isugu nimi. Shirkayguna wuxuu ahaa uun arrimihii xisbiga iyo sidii loo dardargelin lahaa xisbiga arrimihiisa, hadday doorashooyinka inagu soo socdo tahay iyo hadday shirarkii xisbiga tahay. Intaanu ka wada hadlaynay intaasay ahayd, wax kale ma ahayn.